madaxweynaha dalka Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horeysay ka hadlay shirka wada tashiga Soomaalida ee ka socda magaalada Brussels ee waddanka Belgium waxaana madaxweynuhu dul istaageen shirkaasi khuseeyo kaliya Soomaaliya isla markaasi ay dan iyo maraad toona ugu jiray Soomaaliland madaxweynaha ayaa hadalkiisa ku bilaabay ayaa shirka Brussels nima waxa loo qabtay Soomaaliya iyaga laga hadlay meel kuma ina lahayn baad oo mar waxa isku diiday qaabkii loo qabanayay waayo dowladda qabanayay waxay doonayeen inay u arkaan inay Soomaaliya mid tahay oo la siiyo wax loo xaltiraya special arrangement war special qaran oo garabeen laba dowlad isku tagay oo nima kuma qabsan halkan aan ku gaabinay anagoo jecel aan u tagno waa kala noqon xurriyadii hadana ama sidaa laba dal loogu tilgareeyo oo wax iyo wax sidoo laba dal oo wax loo wada qabanay ahaada hadii kale iyaga u dhameeyay inaguna markaa ay subaxaan dhawaa hadda doonaan warraga soo garbo arkay nagu bay gacan marooji dalbada kama keenin sidii bay ilaahay waay waxa tabi dool deeqda waxa la yiri lacagaha lagu qaybinayaa maxay nagu hareeyna horta deeqda iyo adduunka seesan mayna gubnimadeeda seesan mayna rabtaa dadka ay waxa lagu aasaray inaan dowlad gaar ah marxaan marka UA iyo North America lacag ku qaybinaysa nooma taala hadaan anaga toos wax loo siiyo ma qaadana sandaray la cidoo soo martay dadkuna tkutshasay waa wax ka badan lacag baan u horay gobolnimada iyo dalka in dib loogu soo celiyo dhexdakaa lagu joogay marka taana saasaan ugu sheegno war adduunkama hadlaynay qadiyad iyo ish iyo ummadba sidkada laga hadlayaa lacagta idinka leh ciddaasiinasaana idinka og waa wixii waa wixii jeebkiina ku jiray anagu mowqifkaasaan loo ninkiina ugu caawinayo ee wax nagu tarsanayo ereshinareshni kii kaluna waad mahadsantay ciddaadi usaas iyadoo halkaa taagan oo caalamku roog yahay oon ku heshiisnahay oon ku kala faasaxsana waayo anagu wax la saaray waxaa tagay guddoomiyihii xisbiga oo maanaan weyn nagalama u tashan telefoon aan lahayn waana waxay nagu cusub waana arrin u baahan in dib loogu wado dibba la iska arko hortaas isagii cidii la socotay toona ama kaagba nagu watay xataa maanaan oynu baxay isagoo farmaajo la jooga ama kaagba nagu watay أحمد محمد محمود أحمد كوب تلفزيون كفضة 24 مقالة داركيس.